waxaan ahay gabar aad u dhuban oo aad caato ah. Kadibna waxaan bilaabay waxyaa inaan xirto waxyaabaha qaar ka dambe lagu weyneeyo. Laakiin habeenkii aqalgalkayga kadib maxaan kala kulmay ninkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xidhan channelkayga kusoo dhawaada video cusub. Haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaaraya channelkan, fadlan subscribe saar videoga, like saar, asxaabtaada u share garee. Aad iyo aad safar laadi videogan mar walba aan bilaabo waa jaraay, mar walba aan bilaabo waa jaraay, ilaa ay soo qosol dhameystay. Kadibna dib u bilaabay, laakiin weli qosolkii igu jira sababtoo ama aqaano sheekada xoogaa fani ila naqatay. Marka haddaan nagu cusub tahay, fadlan support garee oo subscribe noo dhe channelka, videogana noo share garee. Haddii familkaaga ugu jiro sidaanoo kale ee qabsatay, mise dhacdo sidaanoo kale ah qof ee qabsatay, haddaad taqaanidna noo soo sheer garee oo commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadhaan waxay leedahay waxaan ahaa gabar aad iyo aad u dhuuban oo aad caato u ah. Intay hooyaday dhashaana ugu caateysanay tiri hooyo waxay dhashay gabdho aad u fara badan, laakiin anigaa u dhuuban. Gabdhaha ila dhashay iyo hooyo dhan iyo hooyo dhammaantoodba waxay tiri waa dad iska barwaaqaysan oo dhexyar oo jirkooda uu kala gogo-an yahay oo Ilaah uu nimceeyey. Laakiin aniga waxay tiri gabar aad u dhuuban oo aad maaragtay caata ah oo barina aan lahayn xabad iyo maaragtay wax taagtana aan lahaynaa iska ahaa. Markaas soo weynaaday gabdhaha iskuulka ah isla dhigano iyo walaaladay oo dhan waa maaragtay waa igu kaftami jireen oo waxay dhihi jireen ninaa lagu moodaa. Xataa hooyo saaxiibadeeda markay guriga imaadaan waxay dhihi jireen tan adiga kuuma eka, adiga kuma raacin, gabdhahaaga xataa uma eka ninaa la moodaa, maxay tahay waxaan caatada badan leh, maxay tahay waxaan ninka la moodo. Marka waxay tiri ilaayo maalinkii dambe waxaa arkay tiri dukaamada lagu gado alaabahan gabdhaha dharka hoostooda ay ka xirtaan ee barida lagu weyneeyo, iyo sidoo kale waxaa arkay tiri ayadoo online-ka lagu shopping gareynayo oo dadka ay gadanayaan. Gabdho badan oo maaragtay aad u faalinayana waa arkay, gabdho badan oo leh labiskay saxdaa, labiska lagu saxdaa lahna waa arkay. Sax waaye labiska waa lagu saxdaa gabdho badan oo labista, anigaba waa aqaanaa shaqsi ahaan. Marka qisadu waxay soo xasuusisay ani ahaan yacni sheeko hadda ka hor aan maqlay gabar kareem marsan jirtay oo madoobeedu garbaha halahaas ilaa iyo jilbaha maaragtay ee iska cadeysa. Kadibna waxaa la yiri la dhahay habeenkii la hooyay oo gurigeeda la geeyay wuxuu dhahay la dhahay ninka garanta bixi, garanta iska bixi. Marka tii aan kusoo xasuustay sheekada marka waxay tiri gabadhaan markaas soo weynaaday oo aan soo caqliyeystay waxaa kala fahmay waxaa arkay meelaha lagu iibiyo bahaladaas.
أنا قبل أشلي برتين مهين بحبا كاسية ماشين هذا الكي اللي سكلا بلابي وهذا اللي سنا دافسدي كديبنا رير كيجي أكو صلابتي guriga hooyadeeda ku soo laab. Familkaygana uma sheegi karo wixii aan iyo ninka isku soo dagaalnay oo na dhaxmaray laakiin arrinkaas uu i qabsaday aniga. Taas ay soo qabsatay. Ayagana familkana uma sheegin oo ma dhihin naartay. Maxaa saa ugu dhubanta wax ma gashanayse iyo waxa soo ninka i dhahay ma dhihin laakiin waxay tiri waxa dhacday in aniga asagii murankaas uu na dhaxmaray oo hadda waxay tiri xaafadeena jooga oo wiilkiina waa is soo qilaafnay oo waa soo kala tagnay xaafadeeda jooga imana uu sanfurin oo laakiin qilaaf weyn iyo muran weyn aan soo dhaxmaray aniga saana ahaa daasan igu rabtid korkeyga jirkeyga saan u ahaa awalba wax iska kay bedelay ma laheen saana ahay adaa hadda saasi arko aan ku iri laakiin familkayga waxba uma sheegin in maaragtay aniga arinkaas iyo aniga ninka inoo soo dhaxmareen uma sheegin ninkaas aniga ma ka qaldanahay waxa aniga aan sameeyay ma wax qalad ah ahaayeen in aniga maaragtay arinkaas aan ku dhaqaaqay ma wax qalad ah uu ahaay misa waa iga qaldan yahay oo aniga intaas oo dulmi ah ma istaahilo cilad kale oo aan leeyahay malahan gabar intee tahwa ahay kaliya dhubnidaas kaliya aan qaba فهم كو قل دارها يدين كرا ايجينا سيو وراكتان اني وحا كو درسان هاي اباي هورتا سي ها ديلا دهوا او قل دانتا هاي هورتا ابو ريست اله و ابو ريست اله اله مرو البابا سيدو كو ابو رو انا كو قنع سناتيد بفي عانت هاي لكن اصلا كان حاكم اولي ها انو حاناقو قبادي شالاي كلا قونيات وصو اركي اولامي كو اركو جعلادي هدي سيدو اصلا مارتا شالا كو صو اركم اهاني si kale to ay ku soo baxdo yani shay waxa waa xogaa yar laga adiga buu ka dhidhin lahayd adiga hadii ka waran uu asaga been ku soo sheegi laha asoo maartay bidaar leh midalan asoo bidaar leh haduu inta timo ku soo sameesto habeenka guriga soo gashaan bidaartisa arki lahayd seenaqan lahayd adiga ani taasa isleeyahay ma aqaan marka dadka kale raayigooda soo naqan laha ani wiilkaas inuu ka xanaaqo arinkaas waa igula saxan yahay idinka seeo aragtaan ra'yigiina commenti igula wadaaga channelka no support gareeya subscribe no saare video yadana no share gareeya aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa daawashada videogan aad daawateen ra'yigiina waa no muhiim inta video kale oo ga kulmeen waxa idinkaga tagaya fi amaanillaah wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.